أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسول دوالة واركة قلم نمي أعلن سيدة ميديا وقلم نمي تلالة أخوض بحساسي أي نوصو سعودة فضلاً نلاتشوك وقدم بينتي مدح وينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو أيالا كل من رئيس الوزارة هدل كاسي توبيا يدب لو دور تيس لمر كاسينا كلا حدلي سيدي قدل كاسيغا مركر وقصو لابن لها سيدي أسيغا وسميي وراركي قدم بي وحي شيغيان إنها الكاسي قدبت ياب ليوك جيدي مدح وينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو سيك سبها أهاتي فرماجة أيها الكاسي مسكح في عنك سوقادنا يا ولالكي سبيك براء أبي أحمد سيدو آمن سيهي سيك سبها أهاتي شعبك سوماليا دايا قبي أهان بكو فرح سنين مدحوينا وقتي كدعي إن أمرك لآدو دل كاسي توبيا أسيو قبي أهان بأن آذن ولالكي إسماعيل عمر قيلي على مسار كيسا فرماجو أيها قبي أهان بيسكو ديبي أما بك أمر قاتا دل كاسي توبيا هذا بس إذا عادت إهدى هذه أنسو دينو قار كميد أهيدا دوينها كحيرا على سيد ميديا رأي ودكو آدل مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو واكوان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا قو فاضم عمر إيه وكونو الجرمال كا وحا رأيي قيقا كديبنا يا مانتا ولا ليهيقا على سيد ميديا نمكو عد كاركا إيه و سيد دقن أسود ديو عددك ما شاء الله إذ الله يهي وحان dihil hay aniga oo hadda maanta ra'yigay ka dhiiba lahay nin hal nina oo mareexana hal nin oo mareexana siyaad bar waxaa lagu baxshay bilal ugu saaray hal bilal ugu saaray wiilasha haween feeraha u dhigtay xabada way iska saareen marka oo samasqul oo ku dhimay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa nin maxamed ibraahim leeyahay oo ka soo hadlayo boorame على سيدة آد بعد ما رأيت ما سنتهين سيدة وراء السمع بصوت ترسال ويا بها ودك كده عيا مركا اسكسوا وضوب هذا الكي موسى السودية لحو هذا الكاس اللي قدقو منك اسكسوا بحماية فيلا صومالية إلا إيو لو قدتك والله قصوا صارة مركا وحانك لو كبق يا محمد حسين قبل إنوه inu caving caving waxa la yiraahdo inuu sameeyaan ka baqaya oo laga sanduleeyo oo ma aragtay qiyaayooyinka ninka Fahad Yasiin la yiraahdo iyo waxaan ay qorayaan iyo baraayadan ay sameeyaan waxaan leeyahay maxamed Xuseer oo meesha ay tagno ku adkow ama kiiska ikraantar lahaado ama dhamanka aad meesha ka qaaday haddii Fahad Yasiin kamid yahay waxaan ku leeyahay waan kula jirnaa ummada Soomaaliye kula jirta السلام عليكم ورحمة الله على السلام هذه نورالا إذا كان نورالا بعد على السلام ميديا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحال كان كسلام يا على السلام ميديا يا حال كان كسلام يا وحال هو أنا صدق عزيز دغو وضدك أي سيان عن كفاء إيديستو وحال إذا كعد سنة يا عطل أنا ضدك أد جرسيسان أو أتبسان أو بنان كأدكتان وحال يا هاي لبدنين أو حكم إسكوها إستا reesiyo ara mid baan leeyahay madaxweynahaana mid baan leeyahay reesiyo saara mid baan leeyahay reesiyo saare inta raadiya istaagto oo fagaaraha istaagto oo umada isugu yarto waxa talaxilka waa iska casilay oo beesha caalamka u yarto waxa talaxilka waa iska casilay banaanka joog oo banaanka iska dhig haddaad yeelayn sidii walaalow lagu ugu magacaabay maanta dowlad kale ma jirto adiga iyo golaha xukuumadda laga weydiinaa dalka wixii ka dhaca oo aadi amaana adinka iska le cidda kala tashan cidda aad magacaabayso iyo cidda aad ruqsaynayso iyo cidda aad dhisayso cadaalaga fadhiya waddanka doorasho gaarsi san yeela iyo saasay ahayd iyo saasay yeela iyo tana ka tanasilo iyo tana sameynaya wax socda maahan adiga iyo xukuumaddaada ayaa mas'uuliyaddu saaran tahay waddanka doorasho gaarsi haddaad gaarsi karina istiqaalada wareeji wasaaradtaasaan leeyahay madaxweynahana waxaan leeyahay ordu waxa wiil daro leh ma jiraan wiil daro dad oo dhasho Soomaaliya waa daras wanaag iyo isxariirin iyo helnimo walaalnimo ka dhaxayso madaxweynaha wiilana kuma dooran daroodna kuma doono shacab Soomaaliyeed ku doortay aniga kula hadlaya waxa kamid ah dadka airport-ka ka soo dhaweeyay maalintii airport-ka soo dagaysay cod Soomaaliyeed iyo rabitaan Soomaaliyeed aan lagu gudbiyo 4 sano xilka lagu gudbiyo 4 sano waa dhameystay ha ka tagin taariikhuna ka tagin afartan sano waa dhameystay wadanka ka daa dhibka iyo rabshada qalqalaysa ka daayaan ku leeyahay madaxweyne musharruqaatay musharruqnimo ay u soo istaagay baa mar labaad ku guuleystay alxamdulillaah hadda ku guuleysay wada rabbil caalamin taariikh iyo magac wanaagsan ka tag madaxweyne waxaan leeyahay madaxweyne dadka dambiilayaasha oo dadkii laayay oo dalkii baabiyay
oo deer uu ka amaray ku hoos dadeeyso faraa kala bax nin walba wixii uu geystay dadka hor yaala maanta nin walba wixii uu geystay ayaa hor yaala adigu taada dadnimadaada iyo deer uu ku noqday binaadnimadaada iyo madaxweynnimadaada iyo magacaaga meel u raadi ha noqon nin gogoshi uu ku seexday ku xaaray ha noqon afar sana madaxweynahaad waa ku dhammaatay kaleexo xukuumadda iyo doorashada iyo ammaanka waddanka kaleexo guriga aad degantaha degganow warqaddaada musharaxnimada dhiibo doorasho u soo istaag haddaada yeelayn waxaan kuu sheegayaa oo ay noqon doontaa inaad taariikh xun ka tagto dembiile qaranna aad noqoto maxkamadna lagaaga yeero one day in maxkamad lagaaga yeero oo aad adigu dembi aad isgelisay maalin maalmaha ilaahay ka mid a maxkamad lagugu soo taago asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dagaalna ku baaqi maaya anugu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa hooyo soomaaliyeed waxaan rabaa inaan hadal muhiima u gudbiyo calansiida media waxaan aada iyo aada iyo aada uga fikiraa oo aan inaan gudbiyo rabaa see hadalkaasna waxaan ka maqlay akhbaartiina aada kasoo dayseen inuu shir uu aadayo etoobiya maxaa la dhahaye farmaajo oo la shiraayo abiye iyo kii eritrea sidoo uu la shiri karaa waaba dhacyee nin aan madaxweyne ahayn waaye oo waxeeni xaqdarro ku saxiixay saxiixiis in la daba kacaa la rabaa see haddana asagoo namatalayo oo shir kale u aadi karaa taasaa idinka rabaa inaad ogaataan macnaheed muxuu yahay adinku hadalkaa rabtin ma iskasoo daynaysiin walaalayaal anoon idin gafaynin waddanka soo dowlad kama jirto soo ra-iisul wasaaraha laguma wareejin ninkaas ma bixi karo wixii bixi karo waxawaay markii madaxweyne la yeesho ayaa la aadi karaa madaxweyne madaxweyne aadi karaa ra-iisul wasaare ra-iisul wasaare oo aadi karaa hadda marka intaasaa inaan sheega aan rabay aada kurba iigu noqoto asalaamu calaykum assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaantiin aada baan idin salaamayaa calansida media idaacad qaaliya oo runtii ummadda soomaaliyeed u shaqeysa ayaatiin magacaygu waa cabdulqaadir maxamed cabdi jooga dalka sweden waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo arrin aan xalay la yaabay oo uu ku hadlayay qof neef ah oo kasoo hadlayay yidhi waxaan joogaa meeshay la yidhaahdo luuq ee u gafay hooyada ikraan tahliil maamaqaali ee ku yidhi carabka halaga jiro oo ay u sacbinayeen kuwa calibaysteyna ee waxba aan ogeyn ee cawaamtiya ee mayd qoslahaya ah waxaan u sheegayaa horta marka koowaad ina gumeed luuq kasoo hadlayo oo kasoo jaqoq leh qaali carabka kama uu jari karo ikraanna ballan waxaan ku qaadnay rag nolnool inuu u dhinto oo boqolowyaa oo tiirka loo keeno waxaan kaloo u sheegayaa kuwa sacbinaya qofka neefka dameerka markuu ka dhawaaqayay meesha la yidhaha luuqu yidhi maamadan carabka ka jarayna mayd quslaya inaad tihiin baan idin sheegayaa adinku xuduud aad u dhowdihiin oo waxaad isleedeen aad xuduudda kenya aad u carirteen aa weligeena u cariri jirteen kuwa idinkaga haraya muqdisho farmaajo iyo ay u horeeyaan iyo kulonajiis soo barida iyo naasaha iyo ka jari mayno iyo dhegeh ayaga geebi aadayaan adinku waxaad istiraahdeen halkaa ka aflagaadooda markii afartan weli laydiin soo dirana aad ku carartiin xuduudda sidiina aad seerada jirtiin nigeria iyo suuliyada meesha ku dhiman jirteen aad ku ruuxi jirteen aad ku dhimateen baa leediin labaatankan kun ee mareexaanka oo xamar jooga xageebi aadayaan ballan baanu ku qaadnay hadalka aad tiri jawaab inaanu ka bixino waxa laydinka weydiiyey qaalina waxaan ku sheegayaa in inuu gumeed kasoo dhawaaqaya luuq iyo gado iyo meelaha maaragtay doofaarka iyo daayeerka aad biyaha kula cabtiin markaad ontiin inuuna waxba ka qaadi karin baan ku sheegayna rag ay ka dhalatay raggii badbaado qaran ee farmaajo maaratay halka kilomitr inta ugu soo aruuray xilka ka tuuray ayaa jooga waxaa jooga kuwa hadda kor kaaga xiray qufulka xabsiga horkorka bannaan ayaa jooga aad baad u mahadsan tihiin idin salaamayaa qofkaa dameerka aan rabay inaan maaragta u sheego dadka intay aflagaadeeyeen hadhow waxaad tiraahdeen batri baa nala ku guray koobaa naga dhex shirqamaya waa nala kufsaday inta aflagaadootiin dadkana ka carar 92 waan joogay anigoo ilaa maxaa la yidhahdaa xuduuddan tegey dumar iyo caruur kale ayaan ku aragnay raggii way ka carareen way wada carareen deyuus bay ahaayeen
مرحان ودن وحوية حدود جرين رقود أنا قادم مركوز بيسينين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنتين أدبن إذن سلام يا على سيد ميديا إذا عاد قال يورنتو يمت الصوماليات والشقيساياتين مقعي هو عبد القادر محمد عبدي شوغة تلقى سويدم وحان ربع هلكان أنك قهلو أرهن عن حلي لي يابي وكو هلي قف نافة وكسو هلي يري وحان شوغة ماشي اللي يرادو اللوق وكفي هو يدا إكران تهليل ما مغالي كو يري عربك هلغتشو oo ay u saabinayeen kuwa alif baysteena ee waxaan ogeyn ee awaantiya ee mayd qosl haya waxaan u sheegaya horta marka koobaad ina gubeed luuq kasoo hadlayo oo kasoo jiqoqle qali arabka kama u jari karo een ikraanna balan waxaan ku qaadnay rag nolnol inuu dhinto boqol wiya oo tiirka loo keeno waxaan kala u sheegayaa kuwa sacbinaya qofka neefka dameerka markuu ka dhawaaqayay meesha la yiraahdo luuq uu yiri maamada aan rabo ka jirayna mayd quslaya inaad tiin baan idin sheegayaa adinku xuduud aad u dhowdihiin oo waxaad isleedeen aad xuduudda kenya aad u carartiin aa weligana u carari jirteen kuwa idinkaga haraya muqdisho farmaajo iyo ay u horeeyaan iyo kulana jiis soo barida iyo naasaha iyo ka jari mayno iyo dhegeh ayaga hageebi eedayeen adinku waxaad istiraadeen halkaa ka aflagaadooda markii afartan wiliin laydiin soo diranaa aad ku carartiin xuduudda sidiina aad seerada jirtiin nigeria iyo suuliyada meesha ku dhiman jirteen aad ku ruuxi jirteen aad ku dhimateen baa leediin labaatankan kun ee mareexaanka oo xamar jooga xagee bay aadayaan ballan baanu ku qaadnay hadalkaa aad tiri jawaab inaanu ka bixino ee wax lalinka weydiiyey qaalina waxaan ku sheegayaa inuu gumeed kasoo dhawaaqaya luuq iyo gado iyo meelaha maaragtay doofaarka iyo daayeerka aad biyaha kula cabtiin markaad ontiin inuuna waxba ka qaadi karin baan ku sheegayna ee rag ay ka dhalatay raggii badbaado qaran ee farmaajo maaragtay halka kilomitr inta ugu soo aruuray xilka ka tuuray ayaa jooga waxaa jooga kuwa hadda kor kaaga xiray qufulka xabsi ururka bannaan ayaa jooga aad baad u mahadsantihiin idin salaamayaa qofka dameerka aan rabay inaan maarata u sheego dadka intay aflagaadayeen hadhow waxaa tiraahdeen batri baana la ku guray koobaa naga dhex shirqamaya ee waana la kufsaday inta aflagaadootiin dadkana ka carar sagaashan iyo labadii waan joogay anigoo ilaa maxaa la yihahdaa xuduuddan tegey dumar iyo caruur kale aan ku aragnay raggii way ka carareen way wada carareen deyus bay ahaayeen marraxaan oo dhan waxa weeye xuduudday jireen raggooda annagaa dumarkooda biisiinayna dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.